بسم الله الرحمن الرحيم اصحاب شرف الملك استجوبتي وهاني وسلام السلام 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 عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اصحاب شرف الملك بل الى دعوه الشيخ فاست 1 الى دعوه الله قفك الحاسد كاه وانه الهي كعب صدا وانه اوغادا ان معدان الهي باب بخي اظن كان حكم كنسن حيلت ولي هينا كما كنسن شي هديت هي مال هديت هي قروح هديت هي اولاد هديت هي مقع هديت هي شرف ولي هي او ديري هي او كحسديو الهي انسي او الهي سبحانه وتعالى ان معدا او بخي وانه من عصبا وانه كرى للنقضه بقضاء الله وقدره وحا الهي وقدري او الهي اتشان غويي وانه كرى للنقضه او نو ولالكيسه وانه معدا وانه اوغادا ما دام حاسد او يهي عاقبه حمده او دخليا اني تهي ميد الدنيا ميد اخره قفك حاسد كا عمرغيس الهي مبركاي مالكي سنه الهي مبركاي وراهدي سي قولكي سنه الهي مبركاي وانه قفك اوغادا حاسد كا وحا ويان شرطان يا بلايداني اسغ اني كسو لابا شرط لا وارتان او نفتي سو يا حد ويزياده وحو كقاده هي قفكاس ان لا ارغ نمعدا الى حديثا ولذلك بقى وحا لي لا يكفيك من الحاسد انه يغتم في وقت سرورك وفرحك ما فيعنا وحا كفلا قفك حاسد كان هلا يوتيوب ليد الصوماليه oo murug uu dareemay dadka Soomaaliyeed oo YouTube isticmaala dhamaan midka uu xaqdaya marka uu faraxsan yahay maxay yeelay subscribe-kan wax weyn ma aha wax yar oo easy oo farta la saaraayo walaalayaa aniga hadda waxaan si maruna hal sano ku sii dhawna marka maxaa loo baahan yahay codkeena markasta waa maqashaan walaalayaa subscribe-ka wax weyn ma aha subscribe-ka gacantaada waa xaasidin idaa xasidaha waxa loo baahan yahay in qof kasta caabisan kaliya iska hadlana dad badan oo Soomaaliyeed oo ku ooyisiisan jir oo YouTube ka qofkaas waxa ka soo raasatay hunger iyo bariis YouTube ka ma aha dheedhe lacag inoo lagu helo YouTube ka wuxuu u baahan yahay shaqo wuxuu u baahan yahay tayo wuxuu u baahan yahay iscaabin wuxuu u baahan yahay qof kasta Soomaaliyeed inoo gacmaha isqabsadaan oo qof kasta Soomaaliyeed walaalkiisa oo maanta YouTube subscribe isarno inoo saar dad badan oo Soomaaliyeed ah jira oo YouTube waweenka ka gaaray oo heer waween gaaray dadka Soomaaliyeed waxa loo baahan yahay qof kasta qofka ka hooseeyay markaas inoo caawiyaan waxa ii waa dadka kugu jir waa dad Soomaaliyeed oo ku gaarsiin hor markaas ari isma gaarsiin laakiin hormarkii shacabka Soomaaliyeed ku gaarsiin maanta hadoo ku dhaw walaalo miya am waxa ii sameeyay shoot up waxa loo baahan yahay markii inoo yeesti ma aha dadkaas way awoodaan inoo kala laabtaan walaalayaa dadka Soomaaliyeed qof kasta ka ooyisiisan ma loo baahna waa walaalayaa inoo iscaabisan maanta dhaqaale isii kuma dhahay 4-20 social media waa ku jirtaa waan 4-20 YouTube waa isticmaasha walaalka caabi xaasinimada ma fiicna diinteena suubun kuma fiicna naftadaada kuma fiicna naftada kale kuma fiicna waxa loo baahan yahay wanaag walaalayaa horumar in kaan gaarsiin karo anan waxa u baahanahay markasta in horumarkii horumarkeena waa horumarkiina inno noo caabisan subscribe noo caabisan heerkan waxaan rabnaa inoo shan kun gaaro iska raafay shan kun hatta waxyaal wax wali ma gaaran kun hatta wali waxaan ugu dhiman marka maxaa loo baahan yahay marka is caawina loo baahan yahay walaalayaan aan saawino war aan isku gargaarno 4-20 qofku marka saas ku dhahay qof calaan calaayna ma aha qof oo markaas daciifna ma aha waxa diinteena soo ban farti waa inoo la is caawiyo waxa adi awoodid qofka walaalka uu awoodid ay ka xasdan wuliya birto aday kugu imaan karta waxaan waa YouTube shaqo u baahan yahay adi as ihiin kan lacag oo ka hela lacagta easy mul u hela walaalka walaalkaana waxa gacantaada saartay hadoo wax ku hela wuliga ka xasdan qof kasto Soomaaliyeed oo YouTube ku jiro aniga iimaan ah iimaan star waxa waaye iimaan star 1 wuligay qof Soomaaliyeed oo awadeeso oo YouTube ku jirto ma dhaafan iskaraab waa usara qof kasta waxa loo baahan yahay saas dad kasta Soomaaliyeed caawina u baahan inoo caabisan iska ma hadlay kaliye dad kasta muslimaan ka hadla waxa loo baahan yahay walaalayaal aniga intaas oo sanaan ku jirna waa ogtiin na caawiya iskaraabkan waxaan u baahanahay inoo horumar ku gaarno inoo wanaag ni soo gudbin wax waayala dalxiiska ni soo gudbin waxyaala wanaagna soo bixin wax tayad leh inoo la iimaano aniga diyaar u ahay
لكن إنك إنه نيد نجدلن أو سيمبر هرن أو ودان أي أوبانا أنا هنا وحنا وبهنتين وحتى يلا نوسع أنا معها وحتى يلا أو تيدن أخالتان وحيارا حن حن مايا مرنا من هو أكتين إلهي هو مركيسة وحكت وح إلهي سبحانه تعالى رالي جلنا يا عن كان دونا يو ورك أو كلينت ملا دلحيس أو كلينت ملا خوف ولا أو سياسة ولا ورئيس أو كل خوف عادل أو ورئيس أو كل أو دياس أو كل دلياس أو كلينت هبين أو كلينت خوف كسب بين أدن أو سوماليات ووريسينا خوف لبعض يسون أو كلينت وحاسو كل وكلينا لكن ما كما هل وح كما سمين أما وحن إنه سوى عند إما الله بكم فاضل إسكت دقي سكر أما عيالا حن حن سمية وحاس من هو أكتين وحاس من يوتيوب كان هرمر أزاقنا مرنا مكدونين تاس أزاقنا كي كدونه